Hargeysa. Inta badan dhalinyaradu waa bilaash shaqo. Kumanaan arday ah ayaa sanad walba ka qalinjabiya jaamacadaha, kuwaasoo barta culuum kala duwan. Laakiin maalinta qalinjabintooda kadib, ardayda badankooda uma suurta gasho inay shaqo helaan, taasoo sababtay in waalidkoodii dhaqaalaha badani kaga baxay waqtigii dheeraa ee hayaanka waxbarashada ay u muuqan weydo rajo ah inay ubadkooda ku nastaan. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkii 2022 ka baxay jaamacadaha dalka, gaar ahaan waxaa ka baxay jaamacadda CSA ama sida loo yaqaan Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Waxaana ka baxay oo islamarkaa dhameeyay kulliyadda Public Administration-ka, waxbarashada maamulka iyo nidaamka maamulka dowladeed. Muddada aan jaamacadda ku jiro waxay 3 sano. Kadib markaan jaamacadda ka baxay, waxaan isku dayay inaan shaqooyin badan raadiyo. Markaa caqabado badan way jiraan oo shaqooyinka aan la kulmay markaan jaamacadda dhameeyay. Waayo filashadaan markii hore jaamacadda aan ku jiray haystay iyo markaan ka baxay way kala duwanaadeen. Markii hore waxaan filayay inaan horo markaan jaamacadda dhameeyay inaan cilmigan ku shaqo tagayo oo aan shaqo wanaagsan filayay, balse laakiinse weli sidan baan shaqo u raadinayaa. Caqabado badanna ay jiraan oo ay ka mid yihiin inaanad CV-ga iyo shahaadadii aanay waxba goynayn la waadhanayo. Maxaad yaad garanaysaa ayaad se aad ku tirsan tahay oo qofku gacan qabto macna shaqada kugeeyo kale. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda New Generation sanadii 2019. Kulliyadda ka qalinjabisay waxay ahayd kulliyadda xiriirka caalamiga ah, siyaasadda arrimaha dibadda. Way jiraan shaqooyin raadiyay, khaasatan kuwa xiriirka la leh kulliyaddan ka qalinjabiyay. Inta u badanna imay suurtagelin inaan helo shaqooyin xiriirka la leh kulliyaddeeda. Waxaa ugu badan sababaha ugu badanna ay yihiin waxaan aqoontiisa ahayn qofka lagu shaqo geliyo, isla mar ahaantaana aan loo tixgelinayn aqoonta iyo shahaadada uu sitoona, laakiin loo eego reerka uu ka soo jeeda ama cidda meesha u joogta ama cidda soo kaxaysay. Ardayda jaamacadaha ka baxa inta shaqada heshay badankooda kuma shaqeeyaan cilmiga ay barteen, taasna waxaa dhalinyaro badani u aragtaa walaac kale oo ku wajahan mustaqbalkooda. Hase yeeshee, khubrada darsa arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ayaa aaminsan in caqabadan lagaga gudbi karo in dhalinyaradu ay barato xirfadaha muhiimka ah, kuwaasoo dawo u noqon kara niyad-jabka ay sababtay shaqo la'aanta baahsan. Qofku bal inuu isku dayo inuu leeyahay skills uu ku shaqaysto, waayo way kala duwan yihiin. Aqoonta qalinka wax lagu barto ee sanaawaadka badan aynu samirno iyo skillsku, waxaa laga yaabaa inaad skills leedahay oo skills aad ku fiican tahay u jiro. Marka ha ku xidhin shahaado jaamacadeed baan sitaa adigoo skill garanaya. Marka skillkaaga ku shaqee, dhalinyarada soo qalinjabiyey ee jaacadaha ka soo baxay, mar kale waxaan u sheegayaa oo aan u soo jeedinayaa tala ah inaanay shaqada character ku xidhin, inaanay odhanin shaqada noocaasaan doonaya. Dhalinyaradana waxaad moodaa inay marka jaacadaha ka soo baxaan markiiba ay raadeen shaqo high class, inay xafiis fadhiistaan, inay markiiba iyagu cid maamulaan. Marka shaqadu jaranjarada inay ka soo fuulaan ayaan rajaynayaa, oo qofku uu shaqadii alaala shaqadii uu ku soo horbaxday uu arko ee uu helo inuu ka shaqeeyo. Somaliland, inkasta oo xukuumadda hadda joogta ay qaaday tallaabooyin shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada oo uu ka mid yahay barnaamijka shaqo qaran oo kumanaan arday jaamacadaha ka soo baxay ay ka heleen shaqooyin, haddana weli ma muuqatay isbeddel weyn oo hoos u dhigay heerka shaqo la'aanta, maadaama dhalinyarada bannaanka ka ah shaqadu ay aad uga badan yihiin inta ku guuleysatay barnaamijkan ay xukuumaddu hirgelisay. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.